wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya yaasiin xaji maxamuud xiir faratoon ayaa maanta xadhigga ka jaray mch-ka degmada gambare oo isagu hirgeliyey dhismihiisa iyo sidoo kale ceebiyo ehriyiga oo ay qalabayntiisa iyo ka shaqaysiintiisa ay waddo hay-adda arc iyo mch-ka degmada gambare oo ay kafaalo qaatay mushaaraadka shaqaalaha ka howlgelaya mch-ka iyo daawadaba waxaana ceelbiyoodkan ku xidhay hay-addu solar iyo mashiin looga faa'iidaysanayo inuu waraabiyo dhammaan dadka deegaanka gambare ku xeeran. Ugu horreyn, dadka deegaanka gambare ayaa ka mahad celiyay dhismaha mch. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Soomaaliland ee wasiirka arrimaha guduhu aanu codsiga iyo baahida wasiirka u gudbinay, wasiirkuna naga aqbalay ee dhistay mch-kan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Hadir. Cadalkan aanu joogna waa cadalka gambare, cadalkan waa cadalasha halbowlaha oo haba ku jira gobolka Sool, gaar ahaan deegaankan aanu ku jirno oo xoolo dhaqate ah, oo cadalashii dadka bableeshka halkan degan ay ku soo doogeen baan oran karnaa, ee sameetay bixiyay abaartii baahad lahayd. Cadalka laftiisa xukuumadda dhistay oo hadday tahay qodaalka iyo waxa hoose iyo wax kasta, waxaa laakiin rehabilitation ku sameysay oo soolarka quruxda badan ee maanta halkan yaala iyo taangiga ee naga dambeeya iyo matoorka meesha yaala. Hay-adda arc xafiiskeeda mataqaana gobolka Sool baa iyaduna wax ku sameysay qaybteeda biyaha. Waxaanu jecelnahay bismillah. Nimco Diiriyo oo ah madaxa hay-adda arc ee gobolka Sool ayaa halkaasi kelmada ka soo jeedisay. Waxaan leeyahay reer Gambare way ka nasiib badan yihiin meelihii mch-yadu hore uga jireen ee weli mch-yadoodii aanay shaqayn. Gambare waxay nasiib u yeelatay mch-koodii oo la dhisay isla markaana ay hay-addii la wareegtay oo ay waddo maxaan ku dhahdaa shaqaalaha lacagtoodii gunnadii shaqaalaha ay waddo mataqaanaa daaweyntii oo bilaasha dhismahoodii ay leeyihiin maanta ku jiraan. Maanta ceel arc ay u qoday oo halkan ka socda oo ilaa soolarkii la saaray. Waxaan leeyahay matoorkii, waxaan leeyahay reer Gambare way ka nasiib badan yihiin deegaanada kale. Wasiirkana waxaan leeyahay halkaa ka war tayeele wasiir ku dhisayna wasiir waan isku taxallujinaynaa inaanu iyadana qaadano xoogaan saarayna dharkayna markii aad nabadaynta ka gaadhay waxaan ku xoojinay nabadayntii dharkaynaanu geynay nabadayntii dowladda Soomaaliland ayaanu ku xoojinay mch-ka dharkayn yeele waxaa dhisay wasiirka insha allah iyadana waan isku taxallujinaynaa inaanu qaadano isduwii wasaaradda caafimaadka halmar hadalka kuma jiro inay nagala qayb galaan ceelkan oo ay saaran yihiin mataqaanaa soolarkii saaran yahay qalabkiisi u dhammaystiran yahay taangigiisu qaada 250 foosto ee ku filan Gambare iyo nawaaxigiisa oo dhan. Xitaa layrkan wuxuu anfacayaa magaalada oo dhan inay dabgelin ahaan u isticmaalaan. Baanu maanta xarigga ka jirnay biyaha magaalada loo geliyay, magaalada biyihii way ku jiraan inagaa gelinay. MCHkii oo maanta aynu xarigga ka jirnay, maanta reer Gambare waxaan isleenahay baahidoodii asaasiga ahayd waa daboolan tahay, insha allah waanu sii kordhinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa bulshada reer Gambare ugu baaqay inay ilaashadaan qalabkaasi. Waxa uu naga mahadceliyey hay-adda arc sida ay ugu dadaalayso waxtarka iyo daboolinta baahiyaha ka jira gobolka Sool. Hadalku waa intaa uu yidhi mataqaanaa barasaabku yidhi alaabtu waa alaab qaali ah weeye. Hay-adda arc aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida mataqaanaa meelaha badan ay ka howlgashay gobolka kana deegaanada badan ee ay mch-da iyo ceelasha iyo waxyaalaha badan ee horumarka ku saabsan ay ka qabatay. Waxaanu ognahay isla mar ahaanta hay-adda tan arc inay qayb laxaadle ka qaadatay gurmadkii abaaraha, hadday tahay raashin qaybin, hadday tahay lacag, hadday ay tahay si allaaliyo biyo, si allaaliyo si dadka lagu gurmanayo lagu badbaadin karayo afadii abaarta mataqaanaa looga badbaadinayay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ceelka sida laydin sheegay waxaa qoday wasaaradda maaliyadda, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo Samsam oo maxaa weeye wasiir Samsam oo mataqaanaa dadaal weyn u gashay sida ay ceelka kan markii ceelka hore ka xumaaday ay u qodi lahayd biyo looga soo saari lahaa. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo sidoo kale madaxa hay-adda arc la guddoonsiiyey shahaado sharaf lagu siiyey waxqabadkaasi muuqda. Mowlid Cali, Star TV, Raas Xanaf.